sales receipt sent laba jeer ayuu iibku dhacay oo receipt sent oo loo diray Quickbook labada jeer ayaynu eegi doonaa. halkan wax ku qoray update summary-gaagii completed successful inuu dhamaystirmo wuu ku guuleystay ama waa lagu guuleystay. si aynu taa ogaano waxaan tagi doonaa meesha ku qoran tahay report inuu qaybta financial-ka yimi. halkaas sales ayaynu u soo daadegi doonaa. waxaan tagi doonaa waxa loo yaqaano sales by customer summary. sales by customer summary haddaan click siino waxaad arkaysaa koontada saleska amaantii soo iibinay. haddaynu report si tagno oo nahno qaybtan ay ku qoran tahay sales oo nahno sales by customer detailna halkan ayaad ka arki doontaa asagoo detail waxa weeyaan asagoo leh cadeymo oo sidan ayaad usoo durkin kartaa. cadeymuhuna waxa weeyaan wax kale maaha iibkaagu siduu dhacay. wuxuu ku leeyahay koontada saleskaaga cashta ku iibisay salid macsaro ayaad iibisay laba piece ayaad iibisay waxaad iibisay 2 kartoon 13 kartoon way sidaynu ku iibinay saxda ah ayuu markaas noo tilmaamaya. waa sida saxda ah ee markaas aanu iibinay. waayahay haddaba totalka labada piece halka piece ba waxa $7 waxa isku noqday markaas $14. halkanna 2 kartoon oo markaas 2 kartoon oo standardsan ku jiraan darsiga saas ugu dhuftay total ahaan wuxuu waa 9. dhinacan kalena wuxuu 13 kartoon oo ku jira 106 darsin oo dhigantay 7.4 total kana wuxuu yiri 1,170 totalka iibka maanta waa $265. qaabkaasi waa qaabka loo yaqaan sales customer detail. haddaba midabka shirkadda ayaa sidii hore soo bedeli doonaa. right click ayaan siin doonaa mar walba san qayb cusub u nimaadno waynu wax ka bedelnaa. halkaasaad ku dhufan doontaa underline ayaad hoosta ka mari doontaa. magacana waxaad ka dhigi doontaa 18 ama 16 baan deyn doonaa. midabkana casaan ayaa sidii hore ka dhigi doonaa red. okay baan leenahay ayaad oranaysaa no ayaad oranaysaa. halka ay ku qoran tahay sales by customer detailna waxaad ka soo bedeli doontaa meesha ku qoran tahay customize report head/footer baad tagi doontaa. halkaasaad ku qori doontaa waxaad doontaa daily sales /CZO daily sales ergawa company. okay ayaa leedahay. waa daily sales kina saa markaan soo sameynay ee halkaan nagu joogo tanna saleskeedan kordhinaa. right click baan oranayna waxaan oranaa salesku waxa weeyaan 12 waxaad uga dhigtaa waa 8 uga dhig. okay ayaa leedahay. no ayaad kaga noqon. waayahay qaybtana wax ka dhigi doonaa iyadana 11 okay waleenahay no ayaan sii oranayna. qaabkaas farta aad iyo yara waaweynaatay dubban soo celin karnaa. right click baan oran karnaa waxaan karnaa waxaad ku celisaa 10ka. okay no ayaad oranaysaa. hadda saas ay sax ku tahay. haddaba maxaa noo haray? waxa noo haray in qaybtii memorize kan keeno. haddaba memorize ayaa click siin dabeetana sidaas ayaad u deyn. okay baad oran. hadda report ayaa tagin memorize ayaa tagin daily sales ayaa u sareysa. haddaan furo waa daily saleski iminka awanay ayaa u sareeya. halkaas ayaynu nagu joogtaa. inta 10 kale ku kulmi doono. wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. waxa fahmi weeyo commentiga nagu dhaaf. ahadsanid.